الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسولا والليالي الجميلة هنورت فيك يا عيد جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسولا والليالي الجميلة هنورت فيك يا عيد علينا فرحة المسلمين تجمع الأقربين أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد فرحة المسلمين تجمع الأقربين أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد الله علينا علينا بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي صبح الناس قلبي زاد من قربهم عيد بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي صبح الناس قلبي زاد من قربهم عيد علينا كل مرة تجينا يكثر الخير فينا وانت للود فرصة كل ما عدت يا عيد كل مرة تجينا يكثر الخير فينا وانت للود فرصة كل ما عدت يا عيد علينا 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 Yeah.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسولا عيد العايدين والليالي الجميلة هنورت فيك يا عيد جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسولا والليالي الجميلة هنورت فيك يا عيد علينا فرحة المسلمين تجمع الأقربين عيد العايدين أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد فرحة المسلمين تجمع الأقربين أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد الله علينا علينا بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي عيد العايدين صفح الناس قلبي زاد من قربهم عيد عيد مبارك ما تدري بزمانك يا بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على أشرف المسلمين مقعي وعبد الله محمد بري أنيقو مناسبة قالية كفا إيدي سنة وحربا إنان هل كان كالسلامه guud ahaan ummada islaamka gaar ahaan ummada soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bi khair ciid mubaarak munaasabadan qaliga ciida ciidul adha shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan oslo kulli caam wa antum bi khair bismillaah waa maalin farxad leh aad u qiimo badan marka ummada muslimiinta ah gaar ahaan soomaalida خير يبرواقو يبخبرش يا أمري جينيا إيد مبارك بسم الله الرحمن الرحيم مقاقي عبد الله الرادا ما أنت خلقنا من حاسكوي ما أني عيدان أو عيد الله نحن الله هاي أمد الصوماليات ميل بيجوغان عيد مبارك كل عام وأنتم بخير وحكرا هل كان أن كهينا نا مدينة ترايفل أجنسي ومعناها ما أنت أن رمنا إنا وقيب إنه ددك marka waxaan leenahay umada Soomaaliye meel bay joogan inay ajisiga ku soo dhawaadaan salaam aleekum warahmatullahi masha Allah maanta maalin weyn way aadaan ugu faraxsanahay intaan qof Soomaaliya inay si fiican u ciideeso farxad la way wiilashana wiilashaydi way oo waxaan u tahay inaan islaamka adduunka saarno dhan masha Allah raaxo si fiican ay u ciideen magacayga Axmed Abu Kuur waaye waxaan halkan ka salaamayaa umada Soomaaliyeed meelka Saudiyada ka joogan waxaan leeyahay insha Allah taala ciid wanaagsan meelka Saudiyada ka joogtaan waxaan Ilaahay ka baryeynaa inuu naga dhigo sanadka sanad ku xigo bashbash iyo barwaaqo iyo khair iyo nimco insha Allah taala wadankeena oo nabad ka dhalatay inuu Ilaahay na tuso mar labaad iyo insha Allah taala himiga aan leenahay waxaan kala salaamayna heladeen adiga meelka si ka joogan khaasatan mataqana Soomaaliya iyo adiga kala عيد مبارك مقعي بحالة فرج نك ولكن وايقوين حسن الله ما أنتوا حدري ما أنا فرحتين إيه أو ما أنا ما لما عقلنا ودبن أو عيدا إيه عيدا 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 كل حرجة إن شاء الله إنا أنا نول أنا إنا جارو عندك إنا حكرجة إنا ورنا قطو ana wadankay oo dadka ku ciidoyaan sida ugu faraxsan magacay waxa la xasan waxa la Soomaalida ka soo meerkasta joogan ciid wanaagsan gaar ahaan ku oo joogan wadanka Soomaaliya
waxaan rajaynayaa wadankeena inuu noqdo ilaah ka dhigo wadan nabad ah oo anaga dhan u naqan karno, wadana u naqan karno, aan degnaan karno. Maalmahan magacayga Cabdi Xashac waalay Shiino. Runtii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan dadka ku nool Norway, Ingiriiska, North America, Canada, dhammaan saaxiibaday, qaraabaday, hadday noqon lahayd caruurteyda, xaaskayga, iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan sidoo kale halkan aan ka salaamayaa bahweynta ama walaalaha meediyaha Nuxur oo ii fududeeyay inaan salaantida halkan ka gudbiyo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa xaaskayga Iftiir Axmed Sheekh, wiilkayga Maxamed Cabdalla, Rayaan iyo Ramlo, iyo sidoo kale hooyaday iyo aabahay. Waa mahadsantiin. Axmed Maxamuud Cali, ciid wanaagsan. maanta waa maalinta ciidda, ciidul adxa. Ilaahay ma taqaana kheyrkeena na waafajiyo, waxay sharana Allah naga xijaabo, wadankeenana nabad Allah nooga dhigo. Ciidda ciiddeena nabad iyo baraare iyo bashbarsh iyo meel wanaagsan in Ilaahay ma taqaana nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay, ayaan halkan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ciid wanaagsan baan leeyahay meel walba Soomaaliya joogto. gaar ahaan waxaan halkan ka salaamahayaa walaalahay iyo meelo iyo dadkayga ehelkayga qaraamadayda dad Soomaali oo idin baan ka salaamayaa. Waxaa la dhahaa Maxamed ciid mubaarak, gaar ahaan kuwa Soomaaliya jooga. Waxaan salaamayaa dadka adduunka ku nool oo dhan iyo dadka ciidaya oo dhan maanta, gaar ahaan kuwa Soomaaliya ku nool. insha allah waxaan u rajaynayaa nabad iyo hambalyo kuwa Soomaaliya jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. magacayga waa Mustafa Abuukar Shariif. waxaan halkan ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabahay Abuukar Macalin iyo hooyaday Raquel Jumcaale iyo inti magacayga iyo muuqayga taqaana. ciid wanaagsan baan leeyahay. ciid wanaagsan waxaa leedahay Cabdiraxiin, waxaan joogaa Oslo. waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullo aamu antum bikhayr. dhammaan Soomaalidu meel kasta ay joogaan waxaan u hambalyeynayaa ciid wanaagsan. ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, ummadda Soomaaliyeedna qalbigooda ilaahay ha isku soo dugo, dhammaanna ha iswada raacaan insha allah. ciidda waxaan rajaynayaa inuu wadankeena aan ku ciidi doono isagoo nabadna aan duulahaydma insha allah. bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ciid mubaarak, kullo caam wa antum bikhayr. waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta adduunka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo. waxaan ku faraxsannahay ciiddan inay tahay ciid aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen halkan oo ah meeshii lagu tukaday ciidda. sidoo kaleetana waxaan u hambalyeynayaa gaar ahaan Nuxur Media. waana mahadsantihiin. waxaa la yidhaahdaa Deeq Xasan Maxamuud. waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba joogaan, ciid mubaarak, kullo caam wa antum bikhayr. waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, anoo mid gooni u kala salaamayn. waxaan leeyahay kullo caam wa antum bikhayr. ciid mubaarak. waxaan salaamayaa ishe Soomaaliya ee 27 salaamayaa. aad iyo aad waa ku mahadsantihiin sida xalfada looga soo qayb gasheen qoliyada warbaahintu. markastana saasaatir aad baa aynu ku mahadcelinaynaa ciid wanaagsan. waxaana ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaatada iyo dhibka haysta ilaahay ka saaro iyadoo xor oo nidaamsan. baan ilaahay ka baryaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. insha allahu tacaala waxaan halkan ka salaamayaa oo aan leeyahay ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed adduunyada dacalladeeda meel kastoo ay ka joogto. waxaana ilaahay uga baryaya sanadkan sanadkiisa inay ku gaaraan guul, barwaaqo iyo bashbash insha allahu tacaala. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. kullo caam antu bikhayr. ciid wanaagsan ciid mubaarak. meeshaan maaragta ciiddan agsooda kanoo barakaysan maasha allah tabaaraka allah. waa salaamintiin. ciid wanaagsan Faisal Maxamed Xasan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. magacaygu waa Anuur Shariif Maxamed. waxaan halkan hambale u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan dalkii dibadda. waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullo caam wa antum bikhayr wasana dayuun. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. soomaalida waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, meel kasta wada joogtaan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ciid mubaarak, waa la fiican yahay. magacaada Maxamed Roble.
عيد وناكس. بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. وحن أمة الصومالية يوم أمة مسلم كامل كست جوكت وهم بلينا يا مان تعيدة. سوكا وحن تكسلام يا فميل كيجا. أنا هويدي رالي هي حاس كيجا. لما أنتوا كبردي إذا يو أنت مسلم أصحابتي إذا والدين تي إذا كل جود. وحن لي كل عام وأنتم بخير. إلهي عيدا عيدا كره ناقدكوا. كان دلكن كعيد سنة دولبا أو قرب له عيد وحي الله لقته وجا إنه الله إنه قدر يكيد دلكن أن كعيدنا هرب ما يسود عن لكن سنة كانوا حيلان كتوجر إنه إنه نقد إن شاء الله كانوا تان السلام عليكم عيد مبارك كل عام وأنتم بخير كعيد سنة في عن وا عبد الحليم عبد يوسف ما أنت ده سوين أحسن بالله عيدي ومضى إسلام كايا الصومالي ده يرى رسول إياه جودهان الصومالي ده وحن له كل عام وأنتم بخير إلهي سنة كان سنة كيس خير يبش بش يبرواق إلهي هنقول قرسيه أخيار تنحر مدي يا دمان وبسيطرة يا دمان ركودهم السلام يا كل عام وأنتم بخير بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلكم عك السلام يا دمان ومضى مسلم كامل كستي أدون كتشوجان وحن لي عيد مبارك عيد من كل عام وأنتم بخير هلكم حن كلام السلام يا أنسى السلام يا جنا ومضى الصومالي مل كستي أتشوك تام وحن إلى هاي نقول قارسيو إيدا إيدا إلى هاي نقول قارسيو بس بشيء برواقه إياه نبات قب إلى هاي نقول كايو وريانا هينو بركايو دول قالود بين جوغنا الهي هينك انو غلي الهي هو تكيرر ايران بركايو عيد وناغسن عيد مبارك كل عام وانتم بخير ما انتم مالين عيدت هاي اي وحن لكلمي احمد عود او مامولها دابشيل نروي حرونتيده معاميشيسي يو ددك دن اي وحو ليهي همبليو marka kusadow بسم الله الرحمن الرحيم ان اب بان ديكو مهدنقيا انو حرميديه ان sida wanaagsan aad uga qayb qaadateen maxaan ilaahdaayay ان adu waxay qaadateen ciida ee dadkiina soo dhex gasheen ee markii hore waxaan hanbaliyo u dirayaa dhamaan muslimiinta ee waxaan hanbaliyo gaar u dirayaa muslimiinta Soomaalida ku nool Norway oo ah Soomaali midaysan oo isku xiran oo aan ugu mahadnaqayo waxaan si gaar ah u xusayaa macmiisha dahabshiil Norway oo aan ku leeyahay dhamaantiin sanad wanaagsan ciid wanaagsan een waxaanu idinku balan qaadayna shaqo wanaagsan oo tiyaad hore nooga barateen mid ka si wanaagsan een oo insha Allah sanadka cusub aanu bilaabi doono ciid wanaagsan mar labaad dhamaan idin leeyahay yadoo hanbaliyeenaysa familkaaga iyo een waxaanu hanbaliyeenayaa dabcan een asxaabtaydo dhan ee cidii horta magacayga garanaysa Axmed ahaan marka ka imaado shirkada cidii aniga Axmed Cawad ahaan garanayso horta waan salaamayaa waxaan u hanbaliyeynayaa caruurteyda iyo marwadeeda walaaladay asxaabtayda ehelkayga dhamaan waan wada salaamayaa oo hanbaliyeynayaa ciid mubaarak kullu aam antum bikhair jami'an muslimin khaasatan bisoomaal عيداً عيداً وحي الله سبحانه وتعالى كبرينا أمد الصومالية الملكة سيجوكتور إن إلهي نبدجليو سيو إن إلهي ودن كبر واغا كرديغو إن علاد إدباتو ينكا إدبك متقان أمد هايسد إلهي كدول قادو لماان انت موقال كيغا يو مقعيغا تقان أهم بلياني أنو كب الله بيو والدين تيدا أنو حجيني ودامان والالهي ملول بيك الجوغان dalka dibad diisa iyo dalka gudhiisaba ciid wanaagsan kulan ciid wanaagsan aad leenahay maxaa leedin anaguna sidoo kale aan kulan walaalay waa ciid wanaagsan oo farxad ku yidha dhamaan aan leenahay umada Soomaaliyeed adiga aad maxaa leedin ciid wanaagsan haye ciid wanaagsan okay ciid wanaagsan alaykum salaam raxmatullaah mubaarak عيد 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 انكو عيد ان شاء الله بن كريم عيد وناكسن عيد مبارك اني waxaa la yiraahdaa Cabdinuur Cabdi Sheekh Hussein dhamaan waxaan salaamayaa inta muslimiinta gaar ahaan Soomaalida ku ciidey maanta dalka Norway dhamaan waxaan leeyahay عيد مبارك waxaan u hanbaliyeynayaa dhamaan inta asxaabteeda maad garanaysaa muxuu ahaa ii sheegay taqaana waxaan u hanbaliyeynayaa oo kale waalidkii hooyadii qaali khaliif daahir walaaladay dhamaan asxaabteeda oo dhan abdalla ciid wanaagsan kullu aam wa antum bighayr waxaan magacaygu waa abdullahi maxamed abdulle kuna nool dalka norway waxaan halkan maanta u hanbaliyeynayaa maadaama ay tahay maanta ciidii ما شاء الله كل Soomaalida waxaan leenahay meel kasta ku ciideen ciid wanaagsan waxaan halkan ka salaamayaa hooyada Faadumo Cabdullaahi waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay dhamaan
inay ula ciidaan ciidan kullu muslimiin kullu aam wa antum bikhair. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Waxaan salaamayaa umada islaamku meel kasto ay joogan ba, waxaan salaam baan u dirayaa meel kasto ay joogan ba, gaar ahaan ree Oslo iyo waxa la Soomaaliya. In Ilaahay sanadkaas sanadkiisa hayna gaarsiiyo bas iyo barwaaqo, Ilaahay hay naga dhigo, Ilaahay wadankeenina hayno nabadeeyo, Ilaahay wixii cadaw ay ku soo duuliyana Allah ay naga qabto. Ciid mubaarak. Kullu aam wa antum bi khair. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Magacaygu waa Mustafa. Waxaan ciid u dirayaa dhamaan muslimiinta meel walba joogan, khaasatan Soomaalida, reer Oslo, reer Hortan, dhamaan saaxiibadeeda qaaliga aad u jecelahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhamaantiina. Assalaamu alaykum. Dhamaan waxaan salaamayaan muhammadiyeenaya ummada islaamka meel kasta ay joogan, dal iyo dibadba. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inuu nimcaya khayr noo gaarsiiyo ciida iideeda. Ciid wanaagsan. Ummadda islaamka ee ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Kullu aam wa antum bi khayr. Ciidan ciideeda kale inaa insha Allah khayr inuu nagu gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, barwaaqo bashbash inaa waddankeena ku laaban hadduu Ilaahay yiraahdo. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay Soomaaliya oo dhan. Kullu aam wa antum bi khayr. Ummadda muslim iyo dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, caafimaad inaad ku wartaan insha Allah. Ciid wanaagsan waxaan dhammaan inta islaama iyo ummadda Soomaaliyeed ku nool meel walba adduunka. Iyaad hambalyo bogaadin meesha maray. Waxaan hambalyo bogaadin marinayaa intii magaceyga muuqayga taqaano, gaar ahaan Nuxur TV shaqaaliisa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka. Kullu aam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay hambalyo. Ciid wanaagsan. Kullana ayaa. Ciid wanaagsan fad cadde oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed ku nool magaalada Oslo. Ciid wanaagsan walaal. Ciid wanaagsan dhammaan. Kullu aam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay, ummadaha islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo bashbas ayaan rajaynaynaa, waana mahadsantiin. Miyaad hambalyo bogaadin meesha u marinaya? Wallaahi dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan hambalyo bogaadin halkan u marinayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa, ugu tahniyad gaara ugu dirayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kooxdayda xasuus. Waxaan si gaar uga salaamayaa fanaanka liira Maxamuud Xaaji Nuur Gaawirow, Axmed Roble Cali Dayax, Cabdi Bonge, Cali Bulle iyo qaar kaloo badan. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaanna sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahiina siiyey isaga ku abaale way ahaatay maanta si wanaagsan u ciid. Waxay ka mid eeday heesiha Soomaaliya caanka ka ahaa ciidaha. Fanaaniintuna ay markay isku yimaadaan inta badan ay aad uga hadli jireen ciidaha, heesaha ay ku xusaanay ka mid ahayd. Waxaan leeyahay salaan gaara iga gaarsiiya dhammaan bahda suugaanta Soomaalida. Fanaaniintii waa la kala fogaaday, abwaaniinta hadday noqon lahayd dadki ku hoolanaa suugaanta waxyaheeda kala gedisan. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu nabad noo keeno, dalkeenii nabad nooga dhigo, oo la ysku soo laabto, oo dib ay Soomaalidu ugu soo ururto waddankeedii insha allahu tacaala. Waa mahadsantahay. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Mudan maanta oo maalin ah, maalin ciideed, ciid oo alxa, ciiddaasoo ah ciiddii ugu farxadda badneed ummadda Soomaaliyeed ee soo martay magaalada Oslo, khaasatan hoolkan ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad aad loo soo agaasimay oo qurux badan. Ay ka mid yihiin mudane Tarabi oo horjoog u yahay odaga Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Oslo. Tarabi, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Maxaa maanta dareemaysaa shucuurtaada iyo dadkan ummadda Soomaaliyeed meesha isu yimid iyo hambalyo bogaadin? Waxaan dareemayaa aad iyo aad xushmad loo sameeyey ciidda weynta, isla markaasna dadka Soomaaliyeed oo cid walba leh ee hoolkan inay maanta isugu yimaadaan, ku wada qadeeyaan, isku salaamaan. Waxaan kaloon salaan kashiyallaaba u gudbinayaa dhammaan dadweynaha ku nool Oslo iyo inta dadkeenna Soomaaliya joogaba. Goorma kuugu dambaysa xaflad muucaano ka dhacdo magaaladan Oslo? Waxaa iigu dambaysay 10 sano ka hor Oslo xafladdan oo kale inay ka dhacdo,
markii laga saaro birima luulyooyinka iyo waxyaalaha la midka ah oo ummadu isugu yimaadeen ama feestooyinka, laakiin maanta waa special. Soomaali say u badan tahay waa isugu yimaadeen, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed ay isla iidaan, wax isla cunaan, isbartaan, kalgacaltooyo iyo rabitaan walaaltinimo inay ka muuqato ayaa isugu timid meeshaan. Mudane tarab ciid wanaagsan kuleen. Ciid wanaagsan maca ciideen dhammaan Soomaalida oo dhan. Waxaan u fidinayaa inay guul iyo bashbash iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa kale inay ku waaraan ayaan u soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waa ugu faraxsan oo wanaagsan oo intii anigu aan deganaa khaasatan magaaladan Oslo waxaan ku arkay ciidan oo kale maan arag. ciidan ciid ka duwan weeye ciidii hore. Alxamdulillaah maanta hool wanaagsan ayaan leenahay oo isugu nabadnay dhammaan dadkayno dhan. markaas sidaa awgeed aniga caruurtaydu aad baan ugu faraxsanahay. ciid wanaag ayaan leenahay khaasatan dadka dunidu. caruurtaada. maasha Allah ciid wanaagsan farxad weyn ayaan dareemayaa. waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan meel walba joogaanba. iyo hambalyo bogaadin intuu marinaysaa. dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo kuwa wadanka gudihiisa jooga hambalyo bogaadin aan u diraa insha Allah. caruurtaydii iyo xaaskayga iyo dhammaan iyo maaragtay waalidiinta iyo walaalay meel kastay joogaan ba hambalyo iyo waxaan diraa bogaadin insha Allah. ciid mubaarak, ciid mubaarak. waa mahadsanta. aad adiga u mahadsan. nucur.com welcome. bismillaahi raxmaan raxiim. magacaygu waxaa la yidhaahdaa xuseen maxamed xuuriye xuseen baasto. waa mahadsantid ciid wanaagsan. ciid wanaagsan kullum baad khayr. waa maalintii farxad Soomaali ay wada ciidayaan guud ahaan meel kasta ay joogaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. ciidaas ilaahay ha nooga dhigo ciidii barakaysneed, ilaahayna ha gaarsiiyo mid imadii ka sii weyn, ilaahayna gaarsiiyo. kullu caam wa antum bikhayr. ciid wanaagsan aleena dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. waxaan ku salaamaywaxaan meesha ku salaamnaa dhammaan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, yaa saqiir iyo kabiir dhammaan si fiican ugu ciidawaxaan joognaa magaalada Oslo gudaheeda, waxaanu ku dhex jirnaa weli barnaamijka ciidda. waxaan la kulannay mid ka mid ah ama sidaa u taqaaniin milkiilaha websiteka calanka Mr. Deeq. Deeq, ciid wanaagsan. ciid wanaagsan. soo aragtaa maanta ciidda iyo soo ku ciiday. bismillahi raxmaan raxiim. horta aad aan ugu faraxsanahay in aan hadalkayga ka dhiibto nuxur.com. marka xigta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. aad ayaan ugu faraxsanahay. waxaan joognaa magaalada Oslo oo si weyn looga ciidayo. samigay Deeq. thank you. sidee u ciiday maanta iyo sidee u aragtaa horta ciiddi maanta? aad ayaan mataqaanaa aan u ciidnay aniga iyo familkayga. yaa ka salaamaysaa inta? halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. waxaana leeyahay ciid wanaagsan. dalka maxaa rajaynaya? khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad anagoo ku ciidnay insha Allah. ciid wanaagsan. ciid wanaagsan sami. ciid wanaagsan bay. waa mahadsantiin. kullu caam wa antum bikhayr dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin khaasatan ummadda Soomaaliyeed. waxaan ugu hambalyeynaa ciidul adxa. waxaan kaloo aan maanta halkan inaan ka salaamaan doonayaa dhammaan asxaabtayda meel kasta ay ku wada nool yihiin. dhammaan muslimiinta halkan ka salaamaya dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda ku nool Norway Oslo. waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. magacaygu waa xasan xasan duwe. waa maalin farxadeed maanta. marka waxaan halkan ambali uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan bahda macnaha asxaabteyda gaarka ah oo imuuq iyo magac taqaano, si gaara asxaabta aan fadhiga wada leenahay oo meeshaan aan ku wada sheekaysano iyo runtii midmid aan u xusay karin maadaama ay rag badan yihiin. sidoo kaleeto waxaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan aan leeyahay iyo ummadda islaamka oo dhan ciid wanaagsan, ciidul adxa. waa ku faraxsanahay dhammaan. waxaan salaamayaa dadka islaamka oo muslimka ah meel kastay wada joogaan, gaar ahaan dadka soomaalida oo muslimiinta aha oo nala degan magaalada Norway. waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
كل عام وانتم بخير وحنا له منطقنا إشاك سنة كان سنة كيسة على نوبر شيء بشبش شيء برواقه في وطن كان يونا وطن كعينا على سو كان كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو محمد يوسف ومقعدار قدومي كنا النروي أصله وحن سلام يا دمان ومضى صومال المال والبقي جوغان عيد ونكسن إيو أنت اتقانا دمان عيد ونكسن سنة سنة كيسك هلا بش إيو برواقو دمان ومضى صومال. بسم الله الرحمن الرحيم. أرتأت ما إذكم هاد علينا يا بهذا النحر عيد ونكسن أيان لي دمان ومضى صوماليات مالك استوى يكونوا ليهين دمان توت إلهي سبحانه وتعالى وحانو ديننا عيدان عيد هذاك لا إنكوا جاران برواقو نبت قليو إيو walaaltina madoodi oo dib u soo noqota anagu hadaan ahay reer Norway ama dadka oo isla degan maanta si wanaagsan baan u ciidnay waxaan insha Allah rajaynaynaa in ciidaha soo socota ay nooga fiicnaan doonaan ciidaha aan hada joogno waana farxad maalin farxada weeye umada Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay farxad ku wada ciidaha maan umada muslimka meel kasta ay joogan waxaan leeyahay ciid wanaagsan umada muslimka dhibaatooyinka haysatana inuu Ilaahay ka qaado dhibaatooyinka umada Ilaahay insha Allah bismillaahi kariim familkayga iyo meel kasta ku nool wixii muuqayga waxaan leeyahay ciid wanaagsan walaalayaad inkana waa maasantiin ciid mubaarak kul aam inta bkhair allah saman allah muslim ciid wanaagsan ciid mubaarak maanta oo maalin ciida ayaan waxa kula kalnaa oo ciid wanaagsan ciid mubaarak ciid mubaarak magacayga waxa la yiraahdaa Samir Abdullah Idris waxa halkan ka salaamayaa oo na rajaynayaa farxad inay ku ciidaan hooyaday ayeeyday familkayga oo qaar ku nool Mareykanka Australia hawrirtay mulki iyo carruurtii hawrir faarxiyo walaalahay kala jooga Finland Abdikareen Ilwaad aan maxal yiraahda Abdulqadir Cali Amaan Sweden joogo iyo dhamaan hooyada ayna oo kargacal oo ku nool Egypt walaalahay oo kala jooga xaga marka iyo intii taqaano aan salaamaya qas ahaan Abtigay Abdulqadir uu karay inmihiisa hawrirtay Seenab ayeeyday Maryan Diko ayeeyday Indadeeq maxaa leh dadka Soomaaliyeed ku nool ree Oslo qasatan aygan waxa urajeenaya ciid wanaagsan inay farxad ku ciidaan maadaama umad badan ay waamantooda faraxsan tahay muslimiinta oo dhan marka waxaan rajeynayaa sanadahan sanadeeda dambe Soomaasiyaad inaan kooda gaarno farxad ciid wanaagsan anagana ku leena waamantiin oo magaalada maraya marka ciid wanaagsan walaal magacaaga salaamu alaykum aniga waa magaceyga Munira Abukar Maxamed Gaywaro oo ku magacaabay Gaywaro waxaan salaamayaa ciid wanaagsan umada Soomaali oo dhan meel kasto ay joogto ayaan salaamayaa iyo qaraabood meel kasto ay joogan ciid wanaagsan kullu aam antu bukhair ani caruurteeda waxaan idin leenahay Soomaali hadana ciid wanaagsan inta muslimiin oo Soomaali ah bal bahda warbaahintan ka tirsanahay shabakad leedahay Ramas News ayaan ka socdaa marka Auckland deganahay waxaan u hambalyeynayaa dhamaan dadka muslimiinta oo isla ku ciidaya idinka bahdiina nuxurna waxaan u leenahay ciid mubaarak ciid wanaagsan intay garanaysa iyo inta aanin garan banayna waxaan leeyahay ciidan ciideed Ilaahay nabad qabo inuu gaarsiiyo dhamaan waxaan salaamayaa umada Soomaaliyeed meel walba joogto iyo umada Islaamka Ilaahay waxaan ka baraynaa ciidan ciideedna inuu umada Soomaaliyeed wadankii joogs nabad iyo barwaaqo Ilaahay siiyo in Soomaalidu caruurtooda magaalada maraya Oslo ayaan waxaan kula kulanay Greenland in kula aan maantum bidayib waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan all muslim koodan waxaan gaar ahaan u salaamayaa familkayga oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan Ilaahay sanadka sanadkiisa nabad ha nagu gaarsiiyo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaat falis adigana ciid wanaagsan ciid mubaarak dhamaan islaamka joogo wad adduunka dhan waxaan ku leeyahay ciid mubaarak si gaar ahaan reer Axmed Shira reer Cabdikariin iyo reer Abshir waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan ciid wanaagsan runtii maanta farxad weyn bay tahay inaan ku ciido magaalada waddanka Norway gaar ahaan magaalada Oslo oo dad badan oo Soomaaliyeed oo Islaam ay isugu soo baxeen caruur dumar fanaaniin odayaal siyaasiyiin warbaahintii kulli ay halkan ku idiliyeen waxaan u rajaynayaa umada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba khayr bashbashi baraare Ilaahay inuu nabadda iyo qarannimada iyo sharaftii luntay dib ugu soo celiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan aad ugu hambalyeynayaa warbaahinta gaar ahaan qolada nuxur
وقرنسا رنتي آدي آد وقع تدور الحال ملك سوارين سومالي لغوها يا ما هو مرك سومالي أما نبضين تبضن كا سومالي تسيدي تدخلون نبضين لعمل اللي تشوفها نسين لها وحلا يعيدون أحسن وما سنتين ألقن كا برتا كسي وانا والله يعيدون أحسن السلام عليكم عيدون أحسن ومدى سومالي الميل وشوغان با لما ما حنودر يعيدون أحسن لما عند دتك أصلت شوقة عيد وناسن كو عيدا إذن كنا عيدا وإذن كنا إن هالك واحد عيد وناسن ودري فاهم اللي جيقول لنا كلا شوقة دلك إنجليزكا هي أفريقيا نورويبا بركا عيد وناسن ما لين عيد هذا أيام حن كل كرمال اللي رده مقال هذا وصله أو ما أدي هذا فرح سن وكوميديا سيد علي سيد علي أخبار هذا نصيبه بسم الله الرحمن الرحيم عيد وناسن دمان مسلمين تملك استي جوجان أنا وأدو فرح سن وحنوهم بليان يا دمان سومالي ملك استي جوكتو هي مسلمين دمان iyo gaar ahaan nuxur.com ciyaalka xafada maxaa leedahay ciyaalka xafada waxa la leeyahay ciid wanaagsan kulay maanta xadi ku soo aad xogaha xogaha steel oo magaalada degan tahay laakiin insha Allah kulay aniga ahaan yid waan ugu jirtaa ciid inaan qaadan ay ciid oo aan faraxsanahay masha Allah waa maadsanta ciid wanaagsan adoo mudashaale ciid wanaagsan walaal magacaga noo bilow ah ciid wanaagsan oo waxaan magaca walaal magacaygu waa Samatar Saciid waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wanaagsan wa maalinta kaliya aan ku leenahay hadaan nahay muslimiinta adduunka assalaamu alaykum ciid wanaagsan kullu aam wa antum bixir halkaan waxaan ka salaamayaa asxaabteeda dhan een muslimiinta dhan waxaan leeyahay kullu aam wa antum bixir een zaidna waxaan mahadnaqayaa een nuxur media waxaan leenahay ciid wanaagsan idana halkaan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhamaan ku nool ee dunida dafeeyda qaastan kuwa Norway ku nool waxaan leeyahay ciid wanaagsan wad maasantiin waxaan ciidan u soo dhaweeyna mid aad qaali u ah waxaan idin rajaynayaa wadankiina idinkoo nabad ah ku laabteen ciidu wallahi waa ciid aad u wanaagsan inkastoo aanan magaalada hore aanu ciidin laakiin eeta ciid ugu horeysa aan meshan ku ciido marse masha Allah aad baan maanta aan meshan ugu ciidan diyaarnaa Soomaaliya meshan ku dhaqan marka insha Allah umid mar galay insha Allah kulli Soomaaliya muslimiinta dhan ciid wanaagsan walaal masha Allah magaciisa Ahmed Abdullah Hassan masha Allah aad baan ugu faraxsanahay inaan ciidno Soomaalidana aad bay u ciiday masha Allah alxamdulillah ciidan ciid ilaahi barwaaqi bas bashan ugu gaarsiin insha Allah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan hambalyeynayaa ummada Soomaaliyeed dhamaanteed meel walba ay joogaan anoo ku hadlaya magaca xawaalada Bakaal macaamiisheena ummada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway waxaan leenahay ciid mubaarak dhamaantiinba waxaan kala halkan ka sii salaamayaa munaasabadan Soomaalida Soomaaliya gudaha jirta oo aan munaasabadan oo kale anaga san u farxayna aysan u farxin oo dhibaato dhaqaale iyo wax walba ahaato abaar iyo wax walba ahaato aygan waxaan leenahay Ilaahay ha idin ka saaro meeshaan aan duco ugu soo gudbinaynaa insha Allah hadii ay baahdo balay bogaadin kale tu umar leedahay wada oo dhamaan reerkayga familkayga qasatan arurteeda meel walba kala joogan Oslo iyo Oslo banaankeedaba waxaan leeyahay ciid mubaarak dhamaantiinba waa idin hambalyeynaa insha Allah waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhamaan iyo dadka muslimiinta dunida meesha daafaha dunida meesha ay ku kala nool yihiin qasatan waxaan salaamayaa shabakada Nuxur marka insha Allah kulli ummada Soomaaliyeed meel joogta ba salaamayna assalaamu alaykum ciid mubaarak muslimiinta iyo Soomaalida qasato dhamaan islaam koodan waxaan salaamayaa ciid mubaarak waxaan salaamayaa aabahay hooyaday oo jooga wadanka Soomaaliya iyo walaalahay marka anigana waxa la yiraahdaa Cabdullaahi Cabdi Saciid Mubaarak dhex taaganahay Karamel Basaar oo ah maalinta maalin ciideed ay tahay oo ciyaalkii caruurtii hooyoyinkii akhyaartii kulli imaantana wada faraxsiin Karamel Basaar ayaan waxaan kula kulmay maamada iyo gabadheeda oo akaro dukaankeeda akaro shop ciid wanaagsan ciid wanaagsan wal ciid caafimaad insha Allah Suuad bal yiraada waxaan u leenahay intii ehelka ah macaamiishayada dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaanba caafimaad iyo nabadgelyo ku ciida sanadka sanadkiisa insha Allah antu bakhair insha Allah sanad saciida sanadka sanadkeeda inagu caafimaad qabna jamaac insha Allah ayaan Ilaahay ka rajaynayaa wallahi maanta waa maalin ciida waa maalin aad u farxad badan waxaan dareemayaa yaani inaan aad u ciiday maadaama center weyn loo furay oo Soomaali isugu timaado oo aanu ku wada sheekaysano aanu waxaan rabnaa aan dukaankan ka helayno aad baan ugu faraxsanahay waxaan dareemayaa ciid mubaarak baan idinlayn ku dhigin anaan waxaan ku leenaa ciid wanaagsan ciid mubaarak adiga iyo Falis iyo dukaan Faliska Karmel Basaar kulli aad baad u mahadsantahay waxaan ku leeyahay ciid mubaarak
dhamaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan si wanaagsan u ciida macaamiisheeda oo dhan soona dhawaada maanta oo maalin ciideed ay tahay waxaan taaganahay karmeel basaar agtiisa goreland marka maanta oo maalin ciideed maxaad dareemaysaa walaal maalin farxad weyn noo leh maanta waa sugeynay magacaygu waa maxamed bashiir maaragtay aada u faraxsan maanta waa idaysanaynaa waa kaasa ciidan ciid la mid ah horum uga dhacdana ma u malaynayo ciidan aad ugu duwan tahay ciidihii kale marka soomaalidu waa badan tahay aada loo soo ciidaystay inkastoo maalin laxada ay tahay marka kul caam maanta bikheer aan leeyahay muslimiinta anagana sidoo kale taan ku leenahay ciid wanaagsan aniga cabdullahi ciise aad iyo aad waa waxa maaragtay aada loogu farxa weyo muslimiinta o dhan waxaan leenahay kulli caam maanta bikheer yaa u hambalyeynaysaa soomaaliya o dhan waa mahadsantaha idinkaa mudan sheekh ciid wanaagsan ciid mubaarak ciid mubaarak maanta maalin ciidaada maxaad dareemaysaa maanta farxad iyo rarin baan dareemaya maxaad leedahay ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaahay dhibaatadaha ka dulqaado ayagoo maaragtay ilaahay dhibaatadan ha ka dulqaado diintooda inay ku dhaqmaan ilaahay ha waafijiyo ha tusiyo waa mahadsantaha ku leenahay adinkaa cabdinaasir maanta maalin ciidaada adi ahaan maxaad dareemaysaa walaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu magacaygu waa cabdinaasir aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ciidan oo ah ciidalfitri ciidalaadxa oo dadka soomaaliyeed ay ku ciidayaan caasimada norway oslo dhammaan hambalya ayaa leeyahay ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto ciid mubaarak annagana ciid mubaarak ku leenahay waa mahadsantihin sidoo kale bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalallahu wasalaam calaa aalihi wasaxbi wasalam anugu magacayga waxaa la yidhaahdaa abshir cabdi waxaana ku magac dheeraha halkan oslo liga yaqaanaa nacfi inta badan ilaahay baa mahad leena soo gaarsiiyey ciidan ciidulaadxa waana mahad rabbi in baan maanta runtii aan ciid ka qayb qaadanin marka ilaahay baan taas markood ugu mahadinaynaa talabaad ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogeenba waxaan leenahay ciid mubaarak taqabala allahu mina wa minkum saalix alacmaal inta maanta dhib ku jirto dalkeennu ku sugan rafaadsan ee ayna suuragal u noqon inay si farxad leh ku ciidaan iyagana waxaan ilaahay uga baryaynaa in uu dhibka ka saaro bishan bisheeda kalenta ee ciidaladxaagana inay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ay ummadaha islaamka ah ay kula ciidaan biidhnillaahi alkariim meel kastoo aan joognana ummadda muslimiinta khaasatan ummadda soomaaliyeed waxaan ilaahay uga rajaynaynaa inuu quluubtooda uu isu furo acmaashii wanaagsanayd ee maalmahan lagu soo jiray awgeed inuu quluubtooda isugu soo dumo dhibaatooyinka dhex yaalana inuu naga dhex saaro waxallaalii wixii kor nooga yimaadana inuu ilaahay naga qabto biidhnillaahi alkariim ummadda islaamka meel kastoo joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak jazaakum allahu kulli khayr waxsan allahu ilaykum bismillahi raxmaan raxiim ciid mubaarak ummadda muslimiinta dhammaanteed kulli caam waantum bikhayr ciidan ciideeda kale waxaan ilaha ka rajaynaynaa in ilaahay maaragtay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo shushaallah bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ama bacd waxaan meeshaan hambalyo ku saabsan munaasabadda ciidulaadxa aan uga jeedinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah khaasatan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo iyo waddankiio nabad ah iyo ummaddiio nabad ah sidaas iyo ciid wanaagsan inaan ummadda soomaaliyeed la ciido halkana waxaan hambalyo uga dirayaa ummadda soomaaliyeed adduunka daafeeda kala jogta iyo ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak oo kula camuwaantan bikhayr ciid wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin taqabal allahu minni waminkum camal saalix dhammaantiin ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidan ciideeda waxaad insha allah ilahay ku gaadhaan in ilahay ku gaarsiyo bashbash iyo barwaaqo iyo khayr waxaan leenahay ilaahayna hayd garansiiyo midnimada iyo soomaalinimada iyo waxa ay tahay islaamnimadu waanu leenahay waan idin ducaynaa haddii ilaahayaado waadna mahadsan tihiin soomaali set t v iyo nuxur t v labadiina waa islaamtiin caliyaali aadna aad baa u salaaman tahay magacayga waa nafiisa dhammaan ummadda soomaaliyeed ciid mubaarak baan leeyahay meel kastay joogaan maasha allah waa mahadsantahay mahadsanid adigana
السلام عليكم مقعيق سلمى عبد ياسين السلام يا دمان امد سوماليا عيد مبارك تمارتي انا عيد قيمها بدنا كسو قيب غنلي حافظ اوكرين دمان هر اوسلو ان لوكال هارين يرنوروي marka waan idin madcelinaya baahda nuxur saa u soo qayb gashan ana isa u dabulisan maartay ciid waan ku maasantin halkan waxa ka salaamayaa dhamaan asxaabteyda ehelka qaraabada reer toofiq dhamaantood iyo dhamaan umada Soomaaliyeed meel bay joogan iyo umada islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan sanadkan sanadkiisa iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah iyo wadankana u hagaagad walba waxa ka salaamayaa dhamaan reer Saudi hooyadii khaasatan Saudi degan iyo Soomaaliya inta reerkayga kale in aashifa raxsiyad عيد مبارك عيد مبارك ده ان شاء الله خير يا عفمد مغعي وحالي رادا فاضم محمد حسن عيد اده او فرح سنه هاي ان وها هلكان كسلامه يا امه المسلمين تدمان ميل كستو اي جوغان وحان ليه عيد مبارك وانتم بخير دمان والسلامه يا اهلديده هويديده ولالهيده انت مقلكي موقي تقان ايا ميشان كسلامه يا عيد مبارك عيد مبارك وانتم بالخير انت مسلم رمان تودا وإن سلامة نحر تيفين وسلامنا عبد محمد كاية وحالك كسلامة رمان أمت المسلمين كمل وربي يكونوا ليهن وعن لا يعيد ونكسن كل عام وأنت بالغير عيدا عيد ذلك لا نبض يرم الله نوقرش ما يعي مالي هذا يوسف على النور هتو ما أنت كل عام وأنت بغير لا يضطك ولا الله السلام كدنيا أنت دعالة العيدة يا رمان وحن سلامة يا ضطك في أمريكا iyintii muqalkii iyo maqalkii wa taqaana hada ciid mubaarak kull aan waantum bixir hayaad leh dhammaan dadka halka waxaan waan baleelaha wallahi gabar leedahay hood abdullahi ku nool wadanka Soomaan Hargeysa marka in badan walaalahay ku nool ingiriiska Zainab Hakimo Abdikidish dhammaan ay ku Soomaali jooga dhammaan intii taqaana arageyga ayaan waan baleelaha kull aan waantum bixir hayaad leh ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid mubaarak kull aan waantum bixir عيد وناكسن أبو عيد ونا أيها كسلامي ما شاء الله كسلامينا سومال ملك استيقون وشهي عيد وناكسن عيد موارك أنا هنا عيد وناكسن عيد وناكسن وعما هتصنطعي أنا هنا عيد وناكسن عيد وناكسن عامل كيغا يقول كيغي يرا أو جوغا نيروبي إيو دمان أصحاب تيدا أو كلا جوغا دونك عالم كأيو نوروي أصحاب تيدا نوروي جوغتا أنتو حنك سلام يا هويدي وشكتو نيروبي حليمة آذن قلال حليمة آذن قلال أنتو كسلام عيد وناكسن هوي ولاله يودن عيد مبارك كل عام وانتو بخير تقبل الله من أنك سلام وحك سمال يا دمان سمالي ودن ملك سيجيغان وحن سلام عمود المسلمين تأه ميل والبئي جوغان عيد وناكسن هم باليو بقاني يمدر عمود الصوماليات بيقان سلام وقتي دي تاغن يقودي دي يرتاوهم باليها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحميشان كسلام يا ضدك صوماليات ايو ضدك مسلمين تقرن او صوماليات اي مسلمين تقرن ميل على المشي اي جوغان سلامك بعدي وحان سلام يا صاحب تاي مرنا والعشاء افرعي السودة اي قبل ديذا واكتيد تاين وحان سلام يا رمان انت مقلكي اي مقالكي يتقانو انو ديقى محمد جينو ايد واناكس ايدان بشبش اي برواقو إن شاء الله تنتهذا كليتو حرجينينا إنه إلهي يعني أو نجارسيو إن قير وضن كينا صومالي قاسة ما حدنتين أو كدوغن مقدشنا إنه إلهي وحنقطو غينا إنه نبدأ إحدى يستان إلهي تو أو محيئتد أو لغو محيئتد بشبش إبرواق أو وليد جرت إنه إلهي كدغا إنت وضن مسلم أن إنه إلهي لبعتذك قاعد إن شاء الله أنا ضيق محمد جينو إيه السلام عليكم ورحمة الله ضمان شعب وينها الصوماليات ملو البوتشو عن روتيننا عيد عيد الأضحى عيد وناكسن يعني لنا هاي وعن كلون هم بلي أدرها ضمان شعب وينها الصومالي ذا أقاذين يقول لها هاي كان عيد مبارك ضمانتي واتسلامنتين إلهي وعن كرتينا إنه الصومالي أكدغو ودن حرأة oo wixii cadaw ka xoroobo gacmaan is qabsada waad mahadsantahay nuxur aan bismillaahir rahmaan rahiim waxaan maanta Soomaalida ugu hambalyeynaya ciid wanaagsan waxaan u rajaynayaa Soomaalida ciidan ciideeda kale Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo anagoo walaala ah oo qulubtanaduna isku meeran tahay nacabka iyo gumaysiga iyo xumaanta nagu kala dhex jirtaan Ilaahay oo magaranaysaa naga qaado wadankanagina anagoo saliim aan ku noqono
وبالله التوفيق قول بني ذي رجينا يا رمان ومدى الصوماليات ميل والبوي تشوك تبع بسم الله الرحمن الرحيم ايد ونكسن كل عام وحمد عام رمان ومدى الصوماليات ملك تشوك تبع حان له ايد ونكسن حان رجينا يا ايد ان ايد لينه هو قارد ونو برواقع يبش بش النبات يودن كينون كوينو يو صوماليو السعال إلهي وحان كبرنا إنو نصر خير قبل نصر دجيو رمان صوماليا مركز تشوكتو ونبت قليلين إنو سعرية دول نمليني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم عيد ونكسن كل عام وأنتم بخير وحن سلام يا دمان عالم الإسلام قاسة وحن سلام والسلام يا أمد الصوماليين ميل الله يميشا يشوكتو دل يدب دبه وحن لي سنة كان سنة كي سكلت إلهي هنقو قرسية برواغو يبراره إلهي نحنق قادو هنقوط عيدة عيد الأضحى وحن إلهي كرتشين يا نبتي ودن بيسي صومالي إنه تنقوط أيان إلهي كبرينا وحن سلام يا دمان أمد الصومالية قاسة وحن سلام يا هو يدي حبيبة شام علي ودقان صومالية قال كعيو وحن كالتون سلام يا ولا لهي دمان وحن سلام يا حاسكي عرور تيدا دمان تود دمان أمد الصومالية أولا وسلام من والبا أي كود إيدي جوغان عالم الإسلام een magacaygu waa Zakariya Daahir Shod ku nool ee wadanka Norway gaar ahaan Oslo ee dhamaan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan een Ilaahay waxaan ka toogeynaa sanadkan sanadkiis kale inuu nuu gaarsiyo nabad iyo barwaaqo iyo wadankeenina nabad ah waanaga u dalxistageyna oo Ilaahay waxaan ka toogeynaa in wadankeenu dhibaatooyinka ka qaado maanta arkays in dhibaato xoogan uu ku jiro een insha Allah wax walba waxa way waxa lagu gaaraa naxariista alle qof walba samirka uu sameeyo ayaa wax walba ku gaareena insha Allah tan dhibaato waxa iska qoran waan laga baxay duu ilaahay insha Allah dhamaan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan ay Soomaaliween muslimiinta meel kasta oo jeegtaba ciid wanaagsan waa ciidul adha waxaan salaamayaa Soomaaliyo dhan meel ay joogto waxaan idin leeyahay ilaahay ciidan ciideeda kal nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo ena intii runtii era doorashadan igala soo saacideen waxaan idan salaam dheeraad ah iyo mahadnaq buni u dirahaya marka Soomaaliya ciid wanaagsan ena qeyrkeed ashirkan ilaaha nafta siyo assalaamu alaykum dadweynaha muslimiinta dhamaan daafaa caalamka ku nool wa salaamaya kulla aamin wa antum bagheer aan leeyahay sanad walba waxa ku gaartay cimri iyo caafimaad waxa la yiraahdaa nimca ubax abdirahmaan siciid maanta waxaan u mahadnaqayaa oo salaamayaa muslimko dhan meel kasta ay joogaan ciid mubaarak ciid wanaagsan bismillaahir rahmaan rahiim halkan waxaan ka salaamayaa ummadal muslimiin meel kasta ay joogaan waa ciid mubaarak ciid al-udha aan kullu aam wa antum bikhair suha wa salaama sanadka sanadkiisa insha Allah bidillaahi kariim kuwi Soomaaliya dhamaan baki ilaahay ila dhibaatada uu ka dulqaado ilaahay naga dhigo waxad qiimo leedahay ama lagu qadariyaa ama waxad qiimo leedahay ama lagu qadariyaa ama ayna quruun kale qalad kugu sameyn jir kugu sameyn karin qaran jir marka tahay Soomaaliya sanadka sanadkeeda Ilaahay waxaan ku bariinaa aan sanadka sanadkiisa insha Allah bidillaah tii lugooda ku sheegtay ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nooga dhigo Soomaaliya aan maanta waa maalin ciideed waa maalin farxad leh maalka ciyaal ba dhamaan ba saas loo ciyaaraya marka waa in waxa Ilaahay loo fasaxay maanta inaanu ka qayb galo oo farxadeeda muujino Allah maanta ayaanta يا عيد وناكسن إلهي نسي إصغى كوابالي ويا هاتي مانتا سوى ناكسن عيدا الله مانتا أيانتا يا عيد وناكسن إلهي إنسيي إصغاك وأبال إمانتا سيواناك سنعيد كل عام أنتم بخير صحة وسلامة سيداس إيو عيوناك سن بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو محمد علي محمد وحن سلامة يا رمان شغالها يتي فيقى نحر انت اسك بعدي وحن ليا هي كل عام وانتم بخير وحن اقدر رجيني يا رمان امد الصومالية تقول إلهي إنه متغنى يعني سو إلهي إن شاء الله السلام عليكم كوس بالي رانا يا دوهم بالي أنا سمعت دمان وما الإسلام كامل كستي جوعان كارهانا الصومالي ده محله عيد مبارك كل عام أنتم بخير أيان
Family-gaygu oo dhan. Ayeeyday iyo adeerahay iyo aftiyaashay. Ciid wanaag. Ciid mubaarak. Assalaamu alaykum dhammaan dadka muslimiinta meel kasta ay kala joogaan iyo ehelkayga oo adduunka oo dhan ku wada nool Soomaaliya, Somaliland, Ingiriiska, Norway iyo wixii magacyo muuqiga yaqaana. Eid Mubarak to all Muslim communities living here in Oslo. Eid Mubarak to all of them. Or for Somalia, special Eid Mubarak. Eid Mubarak. Man, farxad u tahay dalka Norway lagu iidooyo ilmaha iyo haweenka iyo ragga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay iidan iideeda kale qaar iyo bashbashi barwaaqo iyo guul Allaah uu gaarsiiyo insha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وناكسن. وناكسن وعن. أكسن. عيد وناكسن. هلا هذه. السلام عليكم ورحمة الله. عيد مبارك. عيد وناكسن. دمان أمد الصوماليات. وحن أتهني دين يا عيد. عيد الأضحى. إن شاء الله الصوماليات. وحن أرتشين يا خير يا برارة. يا إني عيد الأضحى. سوى عن إيدان. خير يا بركة أرتشين يا إن شاء الله. هذه عرورتها. ummadda Soomaaliyeed dhamaan iyo caruurteeda iyo haasaskayga iyo dhamaan waan hambalyeenaya mashaallah mabruk yaa mabruk inshaallah ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada salaama ciid wanaagsan macal caaydiin macal faayizin inshaallah waxaan leeyahay ciid mubaarak muslimiinta meel kasta joogan Soomaaliyeed meel kasta joogan inshaallah ciid wanaagsan meel naxariis iyo nabad ku ciid inshaallah halkaan waxaan ka salaamayaa walaashay Xafso iyo familka dhamaan naciimo insha Allah iyo akhyaartu wixii yaqaan iyo aabahe iyo kulli dhamaan intii insha Allah dafaam Umar Ali okay ay xarawo mud Soomaali meel kasta joogtina ciid wanaagsan dhaw ciida ciideeda kale Ilaahay ku gaarsiiyo khair iyo bashbashi barwaaqo aan asxaabta dhan asal soconaa familka dhan kulli si fiican ciid u qaadanayna maanta idinkana ciid wanaagsan aad leeyahay waxa salaamayaa hooyada aabaheed abi Umar Cali ruqi Xasan Muqdisho joogan hawrta ingiriiska joogto dunida waxa salaamayaa ninka meesha geeskayga taagan deeq dheer dhamaan asxaabta dhan ciid mubaarak ciid wanaagsan dhamaan waxaan salaamayaa umada Soomaaliyeed oo muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel uu bay joogan farxad ku ciidan insha Allah wadankeena Ilaahay nabad nooga dhigo alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh halkaan wax salaamayaa dhamaan asxaabta qasatan kuwaana qaanay kuwa itqaana magacaygu waa Yaasir oo ku magac dheer ay israacdo bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkaan ka salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed anigoo ah Haashim Axmed Baare waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhamaantiin waxaan halkaan ka salaamayaa dhamaan reer Baare iyo walaalahay oo dhan iyo ku ciidan nabad iyo farxad sanadkan sanadkiisa kan ilaa babasho barwaaqan ugu gaarsiiyo ciid mubaarak kula waan tuba qeyr waxaan u rajaynaynaa iidiis kala bashabasha barwaaqo in ilaahay uu jaarsiiyo insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafal mursaliin sayyidina muhammad sallallaahu alayhi wa sallam asallam ala tahiyyati wa akhwati fil islaam salaam haar fi ciid al-adxa mubaarak aadallaahu alayna wa alayhim bil yumna wal khayr wal baraka التحية لكل أخواننا في الصومال وأخوتنا في الأمة العربية والأمة الإسلامية يعم السلام بخير والبركة في كل أنحاء العالم وأحوال المسلمين عامة ويعم السلام في كل أنحاء الصوماليين والسودانيين والأخوان كل المسلمين عيد ونكسان دمان بو حن لأيه ومد الصوماليات إيه ومد المسلم كامل كسات وقتان بعيد ونكسان دلأيه هاي kula caamo aan tubi khair ilaahay sanadkan sanadkiisana hanu gaarsiyo bashbashi barwaaqo caafimaad qab khair ilaahay hanu gaarsiyo ilaahay ay naga dhigo kuwi wadankoodii oo wanaagsan sanadkan sanadkiisa wanaagsan oo nabada oo farxada ummada Soomaaliyeed jecel meel kasta joogto ilaahay ku gaarsiyo sanadkan sanadkan leeyahay waxaan rajaynay khair iyo bashbashi barwaaqo rajaynaya insha Allah khair waxaan rajaynayaa inay noqono kuwa wadankooda ku ciidana sanadkan ciid wanaagsan mubaarak waxaa Soomaaliyeed muslimiinta inta joogta Norway iyo dhamaan adduunka daladiisa ciid mubaarak anoo magacay Cali Abshir oo ka imaa Faraas Tabangar
مروا عليه رأي أصل عيد وناكسن عيد وناكسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير كل المسلمين ملوا بيكونوا لين ما شاء الله تبارك الله. وعيد وناكسن وقعد أو فرح سناي. أنا جوا محمود كيميت دلك السويدن كسر عيد استمقالة أصله مركان بلي عيد وناس كل المسلمين ملوا بيكونوا لين. ما قاعد أنا أكو بلاوة ما قاعد وحليرة عبد الناصر غجفا waxaan salaamay ummadaha muslimiinta meel kasta oo ay joogan qasatan ummada Soomaaliyeed oo Ilaahay ugu baray in dhibaatooyinka Ilaahay ka saaro meel kasta oo ay joogan sanadkan sanadkiisana gana ay ku gaaraan barwaaqo iyo nabad iyo bashbash een ciid wanaagsan dhamaan wa salaamaya ummada Soomaaliyeed een meel kasta oo ay joogan qurbaha iyo dalkiiba waxaan leeyahay ciid wanaagsan sanadkan sanad kale ku ciida farxad iyo bashbash yareeran oo la maasintiin dhamaan waxaan u hambalyeynaya maamulayaasha nucur aad baad u maasintiin عيد مبارك طول مسلمان ورونو تاس ما طرف تا عيد مبارك كل عام السلام عليكم عيد مبارك الله مسلم رو برودر الله مسلم بشتو بشتو دري سومالي افغان باكستان الله مسلم عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك بسم الله الرحمن الرحيم دمان امه الصومالي دوحان ليها عيد وناكسن ميل كاستا اي جوغان een sidoo kale waxaan mahad celinayaa bahda nuxur oo nagu soo booqatay maqaayada amina salaama restaurant waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantiin idinkana ciid wanaagsan waxaan salaamayaa dhamaan inta i taqaano dhamaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhamaan ciid wanaagsan umada Soomaaliyeed meel walba ku nooshiin magacayga waxa la yiraa Sharmaarka Jaamacayse waxaan ku noolahay dalka Norway halkan aan ka hadlayna waa TV ga nuxur alxamdulillaah si wanaagsan u ciidnay waxaa laga dareemi karaa ummada Soomaaliyeed oo dhan farxad iyo reenreen meel walba ay joogan waxaan loo baahan yahay si maaragtay Alla ka cabsile ummadu maanta oo kale inay is caafiyaan oo cafis isku fidiyaan magaratay oo caloosho la isku xaaro waxaan idin rajaynayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaanba ciid wanaagsan aan idin leeyahay aniga iyo faamilkaygaba waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan faamilkayga oo dhan oo igu horeyso hooyaday Faadmo Jaamac Nuur assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ciid mubaarak dhamaan ummada Soomaaliyeed ummada muslimiinta meel kasta ay joogan maanta waa maalin ciida waa maalin farxad leh waa maalin ciid al-adha dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waxaan ku ciidayaan farxad iyo reereyn adan nahay reer Soomaanta waxaan ku ciidaynaa anaguna sidoo kale farxad caafimaad iyo bashbash dhamaan waxaan rajaynayaa ummada muslimiinta meel kasto ay joogan ciidada kale uu ku gaarsiyo bashbash barwaaqo caafimaad iyo nabad qab meeshan waxaan ka salaamayaa ummada Soomaaliyeed dhamaantood iyo ummada muslimiinta waalidkayga maamadeeda Saare Sheekh Cabdullaahi Liiban Saare Cilbuur waxaa kaloo ka salaamayaa meeshan aabahay Cabdulli iyo walaalahay dhamaan Canab Liiban Hanaan iyo ummada Soomaaliyeed inkastoo inta taqaano aragayga iyo hadalkayga ciid wanaagsan kullu amantum bakhair halkan waxaan ka salaamayaa ummada Soomaali meel kasto ay wada joogan waxaan leeyahay kullu amantum bakhair ciid wanaagsan ku ciida ciid farxad leh insha Allah wadankeena oo nabad ah oo aanu nabada Ilaahayna wada kulanseed u leeyahay salaam alaykum waraxmatullaahi warahmatullaahi wabarakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم عيد وناغسان waxaan leeyahay een muslimiinta maaragtay adduunka meel kasto ay ka joogan een waxaan hambalyo iyo bogaadin munaasabada ku saabsan munaasabada Eid al-Adha oo gudbinaya gaar ahaan muslimiinta een dadweynaha Soomaaliyeed ama mujtamaa Soomaaliyeed oo ku nool dalka gudhiisa iyo dibidiisa si gaar ahaaneed waxaan Ilaahay uga baryayaa maaragtay wadankeena Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku habsatay muddooyinkii badnaa ee dheeraa waa hadda soo muuqato in uu maaragtay soo wanaagsanaanayo inuu Ilaahay maaragtay uu nabadaas noo xoojiyo oo dowladnimadeena iyo qaranimadeena inoo soo celiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa waxaan salaamayaa halkan ka salaamayaa hooyaday maaragtay ayaan salaamayaa qaaliga ah waxaan salaamayaa caruurteeda waxaan salaamayaa walaalahayga waxaan salaamayaa inta booqayay maqalkayga taqaana ciid wanaagsan bismillaahir rahmaan rahiim meel walba ay joogan muslimiinta ciid wanaagsan kullu aam antum bil khair waxaan halkan ka salaamayaa ummada Soomaaliyeed iyo khaasatan waliba dadka in Oslo ku nool waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan Ilaahay idinkaga nooga rajaynayaa ciidan ciideeda kale inuu wadankeena noo hagaago kullu aam wa antum khair ciid wanaagsan ummada Soomaaliyeed meel kasta joogan gaar ahaan dadka ahlan Oslo baan salaamayaa
إلهي سبحانه وتعالى وحن كبره هيا إنه أمد الإسلام كقلبك صوت مقارة صومال هان عيد وناكسن سأعيدين قل شو سامحة عيد وعيدين يقوى ينادت كوي فرح سنين أدبا لو عيد يا أنا وحن سلام يا دمان أمد صومالي دوردن قار هاند اللي يردين الهيلان صحافة نوريي قود هان أمد مسلم كار بهذا عيد مبارك عيد مبارك انا جا وحالي عيد مبارك احمد مقال انت كنا هذا مفرح سنه لكن نا قالوا المكد لا وحي يسو ديدينا المي ما انت ان لسان ان حفله لقاتو ان لا عيدو وحي تري ميا انا واي وك حسنت وفرح سنه ان عيد تاي لكن ندنا ما قعدنا المكد او دباتا نغيست مرك الى انه فضل مركو هاغاغي ها انغنا كودين الهي كوف عيد مبارك انا الماده كل قاتان مرك لباد عيد لباد عيد الهي امين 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 وما سنتينا غيرت بسم الله الرحمن الرحيم مركو حلقه السلام يا ضمان شقالها نخر.com مدن علي iyo مدن عبد الله سلام كدب وحا سلام يا ضمان امه سوماليد ميل بو جوغان وحان لي هي عيد عيدده كو غار بشبشي براقه وحان سي غار او همبلينايا een ummada Soomaaliyeed dhibaatooyinka Ilaahay ka qaaday iyo kooxaha mudnida Ilaahay ka saaray magaalada Muqdisho thank you so much all of them muslimiinta meel walba joogan assalamu alaykum ciid wanaagsan dhamaan shaqaalaha nuxur .com waxaan leenahay ciidan ciidiisa nagu la ciida waxa sidoo kale halkan ugu hambalyeen in dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogan ciidan ciideeda Allaah idinku gaarsiiyo barwaaqo bashbash iyo nabad waarta assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waxa la yiraahdaa Cali Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Cali Xallu aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ciid Raadxa ummada Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhair taqabbal Allah minna wa minkum salih al a'mal dhammaan bahda nuxurna ayadan waxaan balin halkan uga soo jeedinaa ciid Raadxaaga Allah maanta ayaanta iyo ciid wanaagsan إلهي نسيي أسغا كو أبالي ويا حاطي ما أنت سوى نكسن عيد عيد ونكسن السلام عليكم عيد ونكسن دمان أمد السلام كمير بجوغان كليتا مقعيق و ضدك اللي جوغا يقانا حسين عبد العلس و حسين نوريو نيكي والي يبدلي مبات عيد ونكسن عيد الله دمانتين بشبشي براغو farxad dhamaan waxaan salaamayaa muslimiinta ku nool ee magaalada Oslo iyo agagaarheeda iyo dhamaan muslimiinta dunida ku nool meel kasta oo joogaan Yurub iyo Afrika iyo Asia iyo Latin America iyo adduunka daafiis oo dhan waxaan halkan fursadan qaliga kaga faa'iideysanay aniga ku salaamayaa salaanta muslimka assalaamu alaykum wa rahmatullah dhamaan markuu horeysa xaskayga Munira Abukar Maxamed iyo ciyaalkayga oo jooga Norway iyo asxaabtooda iyo dumashada Najma Abukar iyo ciyaalkeeda iya seegeeda Abdalla Abukar Bariire oo jooga eegana London iyo dhamaan inta itaqaan oo dhan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan bashbash ibraax sanadkan ugu leeyida iyo asxaabeyda oo kala ah saaxiibkay Ahmanuur oo jooga magaalada Shiin iyo xasaskiisa iyo saaxiibkay Maxamed Sheekhal iyo inta itaqaan oo dhan bismillaahir rahmaanir rahiim maanta oo ciid carafatay waxaan ka salaamayaa halkan hooyadeeda macaan Xaliima Haashi Bare aabihii walaalihii dhamaan khaliif caruurteeda ku nool dalka Kenya walaalihii ku nool dalka Ingiriiska Kanada Mareykan dhamaan waxaan salaamayaa xisaabteeda kala degan degmada Xamarweyne Maxamed Iimaan Cabdiraxmaan Iimaan Cabdiraxmaan Haaji Suufi Naana Bacal Dheero Abiy Bacal Dheero dhamaan Bacal Dheero waxaan ka salaamayaa Sheikh Suufi Hay ciid wanaagsan waxaan halka ka salaamayaa dhamaan muslimiinta adduunka daafeed ku kala noqon gaar ahaan ummada Soomaaliyeed waxaan u leenahay ciidan teeda kala nabad ku waara iyo caafimaad iyo bashbash magaca waxa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Xasan waxaan u hambalyeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba joogan iyo dunida Islaamka oo dhan waxaan u leenahay ciid wanaagsan waxaan kula salaamayaa asxaabteyda ku nool Oslo iyo Norway oo dhan iyo Sweden England iyo walaalahay oo gudigoodkooda nool adduunka oo dhan ku nool iyo ummada Soomaaliyeed alxamdulillah insha Allah waxaan rajaynayaa sanad soo socda nabad ku ciidna magaalada Muqdisho Ilaahay diiraado maal ciidan ciid wanaagsan magacaygu waa Xuseen Cagadahab
waxaan aad ugu faraxsanahay ciid al-adxa oo aan u soo damaashaa tagnay alxamdulilaahi. Marka insha allah kulley sanadkaas sanadkiisa waxaan rajaynaa inaan barbashe barwaaqin aan ku gaarno. Hindu xuse caraale familkayga maasha allah oo kulu ingiriiska sweden maasha allah aad umahadsan tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba in Ilaahay ciidan ciideeda ku gaarsiiyo, iyaga oo dalkooda oo midaysan, dadkooda oo midaysan, diintooda oo midaysan, iyo dalkooda oo ay hal dowlada ka talisoo Islaam, inuu Ilaahay gacantiisa soo geliyo. Anagana ciid wanaagsan ku leenaa. Sidoo kale waad mahadsantihiin, aad baan idinku mahadcelinayaa sida aad ugu dadaalaysaan inaad dadkiina ku wareysataan maalmaha ku weyn Islaamka. Waa mahadsantahay. Ciid wanaagsan. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa aan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan familkayga oo meel walba joogo, walaalahay Canada America kala joogaan, saxaabteeda oo sidoo kale meel walba kala joogaan, waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan dhammaan waa idin salaamayaa, soomaalida oo dhan. Ka ciid wanaagsan mubaarak. Saxaabteeda oo dhan meel kastoo ay ku nool yihiin, Norway, Soomaaliya. Marka waxaan hawada ka aan leeyahay salaan wacan, Ilaahay hanugu gaarsiiyo carafadan. Waana barnaamijkeenii intaas ayuu nooga yahay cawada iyo maantaba, oo ciid wanaagsan ku ciida ciid wanaagsan.